شيعاد وادد مسلمه ولي وادد كيسيال اه او وحويان ان وحويان مواطنين او مسلمين ويان ان وما هي سببتها اي قار كمد ددكين يو علمادو با ايو امسين ان شيعادو اني مسلمه هين او حتى اي قالدو اي كدوداي sunniga dhixdiisa ayaa qaar waxay oranayaan kuwa kale wax weeyaan waa gaalo oranayaan waad aragtay waxa jira inaan magaciisa sheego ma doonayo laakiin firqooba jirta dadka kale oo dhan leh waa gaalo waxa ta kamida de Soomaalida dadka kale dhan waa gaalo bay hilibkooga cunina waxay qalanha cunina waxay kariinha cunina bay leeyihiin oo diga arkaya qaarba qaar kale ku sheegan gaalo inay yihiin marka halkani waa CBA ku soo dhawaada barnaamijka xogsiide oo maanta marti ugu yahay barasare Cabdi Nasir Xasan Timaweyne oo barasare oo jaamacadaha dalka ka dhiga diblomaasiyadda xiriirka caalamiga ah sidoo kale qoraa wax ka qora siyaasadda geeska Afrika sidoo kale falanqeeye siyaasadeed oo u xil dheer hadba isbeddelada ka dhaca geeska Afrika Cabdi Nasir ku soo dhaw telefishinka CBA oo horeyn oo dhowahay aad iyo aad u mahadsan tahay waa kaga mahadcelinayna sidaad waqtigaaga noogu soo hortay adiga oo aad u mashquula hadii goor waxaynu ognahay oo aynu maqalla shiica iyo sunni sidoo kale waxay culimadeena qaar aynu ka maqalla oo inta badan muhaadarooyinka iyo sidoo kale doodoba ay ka yeeshaan iyaga oo dhaliilaya shiicada ilaa qaarkood ay sheegayaan ba inaan shiicadu muslim ba ahayn waxaanad moodaaba in shiicada iyo sunnigu ay muddooyinkan dambe ay aad u kala fogaanayaan oo hadba weydiimaha nimanaya iyo isbeddeladan siyaasadeed ay dhinac ay u riixayaan sababta ka dambaysa ayaan ku weydiinayay horta shiicada ma muslim ba wa mahadsan tahay allahumma salli ala muhammad bismillah su'aashaas waxa weeyaan waa su'aal muhiim ah in badanna waa laga doodaa doodo fara badan way socdaan ilaa hadda ilaa biri hore marka ku sii dheeraan mayno laakiin jawaab gaaban hadaan ku raahdo ha shiicad waa dad muslim ah waliba waa dad kiisiyaal ah oo wax weeyaan wax weeyaan muwaadiniin ah oo muslimiin ah weeyaan for two reasons marka anigu doodo badin maayo oo waxyaabo badan oo cusub amada wax cusub ku soo kordhin maayo laakiin laba arrimood baan cuskanayaa kow markaad eegto culimada qaarkood ee sunniga ka tirsan oo waliba soomaalidu u badan tahay waxay qabaan haa cul inay yihiin dadka shiicada dad muslim inay yihiin ayay qabaan waxaa ka mid ah Sheikh Cabdiraxmaan Bashiir oo kala ka mid ah caalim ka weyn oo ah caalim aad u jecelahay aadna u taageero sidoo kale sheekh shibil sheekh leedahay wuxuu sheegay inay qaarna gaal yihiin qaarna muslimiin yihiin buu sheegay saas la mid ah waxa weeyaan sunniga dhexdiisa ayaa qaarkood qaar kale ku sheegaan gaalo oo ay raahdaan waxa weeyaan dee cidii waxa weeyaan caabuda waxaan ilaahay ahayna maqbuuraha booqata waxyaabaha caynka diinta kaga baxaysa marka iyaguna haday gaalo leeyihiin qaar dee waa la dhalili karaa waa yeelan karaan qaar diinta baalmarsan laakiin waa dad muslim ah marka sheekh shibi labtigiisu wuxuu ku leeyahay qaar waa muslim qaarna waxa weeyaan waa gaalo sidoo kale dr sayr naik oo la weydiiyay had iyo goor isaga marka la weydiiyay iyo meeraahdo wax weeyaan waa gaala meeraahdo wuxuu raadaa deris ma jirto quraankeena kuma jirto shiica iyo sunni wax leeyahdo marka dadku hadii ay ku sugan yihiin quraanka ku sugan yihiin iyo sunnada rasuul ku sugan yihiin waa dad muslim ah sidoo kale doodaha marka aragto loo qabanayo iyaga hata kuwa Soomaalida shiicada iyo sunniga marka loo qabanayo wax badan ba kuma kala duwanaba they are not outside islam islaamka banaankiisa kuma doodayaan waa waxa dareemaysa inay aad iyo aad ay isku gudaw yihiin ba dareemaysa laakiin waxa jira wax islaamka common ku ah populous ku ah caan ku ah oo ah wax loo yaqaano gaalaysiinta ayaa jirta oo adiga arkay sunniga dhexdiisa ayaa qaar waxay oranayaan kuwa kale waxa weeyaan waa gaalo oranayaan waad aragtay waxa jira inaan magaciisa sheego ma doonayo laakiin firqooba jirta dadka kale oo dhan leh waa gaalo waxa ta kamida de Soomaalida dadka kale dhan waa gaalo bay hilibkooga cunina waxay qalanha cunina waxay kariinha cunina bay leeyihiin oo diga arkaya qaarba qaar kale ku sheegan gaalo inay yihiin marka qirada ay miseen ku asmaxay tahay hadaan magaciisa si gaar ah inuu sheegin fiqradooda sheegi karnaa fiqradooda waa takfiirka
تكفيرك أي لعنة مركب وحى أمسيني هاي تدك كلورن إن يهين قال إن يهين أيوة أمسيني هاي واحد ركبت مركب قاركود إن سنة قد يحدث أي قاركود ليهين أنا جا أهل السنة والجماعة أهل السنة أنا جا لكن كواسي وحويان وحي عبودان قبورها وحي سميان وحا مركا سنها كمتشيران بأورانيا مركا مرة بيان مقعيو ذا حباش يقو داد كوردان باد دي قرانيا مركا وحي جرى غالي سينتين واس قعان ويان وآديق اللفتقاقا أيوقف أيا انتو الشيخ انتو ايغا كوردان كرهادو دونا دي وحي ويان هبل يهبل دي اما داد كعين كاسي واقالو والاوران كرا مركا اي بليف اني يهين داد مسلمة isla markaana ay yihiin dad muslimiin oo geesiyaal ay yihiin in waxa maxay sababta ay qaar kamid dadkeena iyo culimaduba ay u aaminsan yihiin in shiicadu aanay muslim ahayn oo xataa ay gaaladu ay ka dhawdahay in walaalo waxaan ku soo koobi kara waxa weeyaan waxaan jirin wax loo yaqaan critical thinking oo ah in yaani wax la yiraahdo epistemology waxa weey yani qofku kamu fikrinba waxa aaminsan tahay ya saxmayhiin markuu dhashay sidii loogu sheegun buu haystaa iyo sidoo arkay waxa aaminsan tahay saxmayhiin mise waa qalad kamu fikrin qofna kama fikrin marka waxa jira wax loo yaqaan systematic human engineering waxa la yiraahdo jira oo ah oo sida ku aamini ba jira oo ay ka mid tahay tusaale ahaan oo kale de through schooling waxbarashada ya waxbarashada oo ah de wax loo yaqaan sunnization in dadka la sunniyeeyo qaarna la shiiceeyo oo tusaale ahaan oo kale ilmuhu markuu dhasho aabo sunniya dhalay hooyo sunniya dhashay suuq sunniyu tagay madrasad sunniyu tagay macallin sunniyu buu tagay jaar sunniyu buu leeyahay markii uu barto caalimka islaamka ah ee noqday uu sheekha noqdayna sheekh sunniye baa wax u dhigay oo dadu sheegay inay kuwaas inay yihiin gaalo markuu wax akhri isiriina wuxuu akhriyayaa wixii ay culimadii qoladan duraysay ay akhriyeen ayuu akhriyaa sidoo kale shiicada ilmaha shiicada ee muslimka ee Tehran ku nool waxa weynaa bas aba shiica hooyo shiica iskuul shiica suuq shiica char shiica waxaas ayuu ku dhex jiraa sidoo kale waxa jira wax loo yaqaan western influence oo saameyn bay ku leeyihiin dadka reer galbeedkii ku leeyihiin iyagoo u dhaxmaraya wax loo yaqaan culimada u dhaxmaraya culimada qaar wadaadada u dhaxmarayaan oo waxa weeyaan wadaadkiiba midba ah wadaad been loo sheegay oo de aad iskaga aaminay sida oo iska daacada iyo mid uba shaqeynayaba kala qaybinta islaamka u shaqeynaya oo tusaale ahaan oo kale waxaad arkaysaa marka falastiin la weerarayo kama hadlayo ya oo ka hadlaya hoos buu dhigaya arimaha falastiin hoos buu dhigaya markay gaala markay wax sameeyaan mareykanka iyo reer galbeedkuna uu ka aamusaya ayaa dareemaysa sidoo kale marka sunniga iyo marka shiicadu ay dagaal qaado ama ay u heeliso islaamka kala muslimka kala u heeliso ayuu soo baxaya sheekhaasi sheekh soo baxayaan markaas ayada wax ka sheegayaan xilligan ay la eeganeeyaan dadku ay wax fahmayaan ay wax baranayaan markaas waxay ku sheegayaan waxyaabaha aqligaaga iyo indhaha way arkayaan ayuu ku sheegaya oo Iran oo darkaysid in ay taageerayso waxa loo yaqaano Falastiin oo sida loo gumaadayo oo jeelka dusha ka furan lagu xiray oo la garaacayo la gaajaysiinayo u dagaalamaysa ayuu koodanaya gaalada iyo waxa weeyaan iyo shiicadu waa saaxiib buu koodanaya hada ma oga xiriirka caalamiga ee diblomaasiyadda in wadan oo hadal adag ku hadlo oo wadan kale kaga horjeesta inay qiimo sare ku taagantahay oo waxa lagu ciyaari karaahin halka kuway kale ee sunniga ahaa ee Saudiiga lahaa ee Carabta lahaa ee cid walba lahaa ay aaminsan yihiin ee ay daawanayaan ayaad arkaysa marka waxa kale oo jira wax loo yaqaan anigu u bixiyay human sami artificial intelligence kan maqalay soo ma artificial intelligence kan lagu shaqeysto de waxaad weydiisaba ku sheegaya ha ay ku sheegaya human ku qaar ba sidaas marka waa sami artificial intelligence way fahmeen gaalada iyo western ku bini'aadanka inay loo isticmaali karo sida artificial intelligence kan loo isticmaali karo oo wax lagu programming karo ayay fahmeen marka maskaxdaada sida robot ka loo isticmaalaya si aanad ogeyn
waxba lagu ku guraya oo tusaale ahaan oo kala binaad ku inaane fikirnaysta yihiin waxa ku sheegisa imi marka tirada ka waran een qadaafi qof wuxuu korna dictator buu aha nin xun buu aha okay bal ka waran sadam xuseen dictator buu aha nin xun buu aha buu kornaya bal ka waran een mursi mursidee oo caynkaas u hayo kaas u hayo saas u aha bal ka waran roberti mogabi ninkii loo jiray zimbabwe de glitters buu hayo nin laakiin marka because waa loo sheegay waxan dadku tiraada maxaad ku ogaatay shiicada ka warada shiicadu waa gaalo maxaad ku ogaatay general buu leeyahay loo soo mariyay buu leeyahay marka tiraada maxaad ku ogaatay nimankan yihiin niman xun xun wuxuu koornaya ayaa ku sheegay maad u tagtay ma daawatay ma aragtay ma la kulantay maya and the bbc buu ka dhigistay iyo voa ayaa iska leh iyo cn ayaa iska leh rag galbeed baa iska leh cid ay iriyeenayaan dadku way u wasakheeyaan cid marka ay iraan iyaga iriyeenaya iyaga uu wasakhay markaa iyagaana kala qayb way en arinta en Israa'il iyo Falastiin iyo hilka ay u tahay Iran waa inuu iman doona en maalmahan waxaynu ognahay inay tacsuu fadhiyaan ree Iran oo shil ku dhacay madaxweynihii iyo saraakiil sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda markii dhacdadaasi timid aya hadalhayn fara badan oo dhinaca shiicada iyo madhabkan ay aaminsan yihiin baa soo baxay qaar ka mid ah culimada waaweyn ee Soomaaliland ayaa waxay sheegeen in aanay shiicada iyo sunnigu aanay isku diin ahayn isku ilaah ahayn sidoo kalena isku nabi aanay ahayn bal adiga Cabdi Naasir ahaan maadaama oo aad aqoonyahan tahay si fiican aad arintan u daraasadeysay hadalka maxaa kaaga soo baxay halka waxaan iga soo baxay wax weeyaan een waxa iga soo baxay hadalkaasi ima aha hadal madax banaan ma aha waa hadal westernized ah ya oo reer galbeedaysan yahay mana aha hadal daacad ah ma aha een waxa had iyo goor een markaad aragto maxaa jiciyay dadkan maxay ugu soo beegeen maxay saa uga hadlayaan because maxaa isku dhan ka dhigay culimada iyo yuhuuda culimada san sheegaysa maxaa isku dhinac ka dhigay yuhuuda iyo mareykanka oo gumaysiga adduunka oo imperial ah iyo culimada san u hadlaysa maxaa isku mabda' ka dhigay maxaa dhan ugaga wada jeesanayaan nimankan ee shiicada ugaga jeesanayaan maxay marka waxa weeyaan waa arin ku saleh wax loo yaqaan iyo colonialismka gumaysiga cusub ku sale weeyaan oo loo dhexmariyo diintiiba loo dhexmariya waxa jirta wadadada qaarkood ayaa waxa weeyaan ama shifirqooyinka qaarkood ayaa waxa laga soo sameeyaa Mareykanka laga soo sameeyaa si ay ugu adeegaan reer galbeedka ugu adeegaan si ay u ilaaliyaan waxa weeyaan danaha reer galbeedka si ay u ilaaliyaan gumaysiga reer galbeedka marka een waa arin ka fog waaqiciga ka fog waxaan u cuskanayaa mid waa mid waxa weeyaan markaad akhriyo filosofiga siyaasadda caalamka siyaasadu waa murbrood weeyaan waxaad ogaanaysaa waxyaabo badan oo aan u ogeyn qofka waxa weeyaan hadlaya ee diinta ka hadlaya aan u ogeyn in ayad ogaanaysaa marka waa arin ku saleh gumaysiga iyo sidii loo qaybin lahaa islaamka iyo sidii loo sii gumaysan lahaa dadyoga islaamka iyo dadka kale loo sii gumaysan lahaa way een arinta culimada hadii aynu dib ugu noqono maxayn ku cadeyn karnaa iyaga laftooda inay channel loo soo marayo ay bulshada yihiin waxaad ku cadeyn kartaa haddaad imika baadho muxuu ahaayey dad google gashood baadho macluumaad badan baad helaysaa wasaaradda arrimaha dibadda mise wasaaradda gaashaandhigga ee Mareykanka waxay ku bixisaa intaasoo bilyan oo dollar ayay ku bixisaa laba arrimood bay ku bixisaa oo ah la dagaalanka diinta iyo kala qaybinta koow in laga hoos saaro wadaadada daacadda ah laga hoos saaro shacabka si loogala hoos baxo waa adiga arkay imika in culimadii lagu diray wax weeyaan dadkii caadiga ah lagu diray waa adiga arkaya si dadka banaanka looga ugaarsado wixii lagu shubayo loogu shubo marka culimadu way fiican yihiin waan taagana laakiin de qaar kood baan ayaa wax weeyaan waaqac ka dhacsan talabaadna waxa weeyaan mid waa mid daa weeyii talabaadna waxa weeyaan waxa la abuuraa wadaado xataa waxa la abuuraa kuwa gaala ah oo weli muslim aan muslimiin baa lahayaa ya oo dadka intaa ku dhex jira oo wacdiya oo muslim la moodaya dad la baaro waa la helayaa sidoo kale waxa jira kuwa muslim ah laakiin haddana agentka weyn ee loo soo maraa waa Saudi Arabia weyn Saudi Arabia waxa ka socda arkaysaa marka iyada Saudi Arabia oo ah
مليتر ayaa dhaxdhaxaadu ah marka Saudi Arabia wadiga arkay reformka ka socda iyo waxa ka socda ta marka la yimaado Saudi Arabia yadna si qaybinaysa oo si fidinaysa waxa ay reer galbeed ku doonayaan marka waxaad cadeyn u ah ee dadii la baaro wal helaya lama way wal helaya deyndahani dhageyn way furay wala ma socona arin kan ma laga yaaba inuu dhab yahay oo sarka ku hayo arimo la xiriira diinta may een arimaha diinta kuma salaha ee wuxuu ku saleeyahay waa arimo siyaasadeed weeyaan ee marka daraaseeyso siyaasadda ee wadanka Iran ee iyo ama shiicada iyo sunniga marka daraaseeyso bal ka bilow een before 1979 markii revolution ku ka dhacay Iran wixii ka horeeyay sunniga iyo shiicada qaybsankiisu minor buu ahaa wax yar oo fudud buu ahaa oo aan ka duwaneyn sida sunniga gudihiisu uu isku qabyaaladay aan ka duwaneyn bay ahayd laakiin 1779kii wixii ka dambeeyay ayuu waxani bilaabmay waxaanu ku bilaabmay kacdoonkii ka dhacay Iran ee 1997kii ayaa wuxuu abuuray cadaawad buu abuuray cadaawadii uu abuuray baa laba dhinac taabatay koow cadaawadu abuuray mid waxa weeyaan waa dimuqraadiyadda oo waxa la yiraahdo democracy vs absolute monarchy waxad iska hor yimiday boqortooyo bila constitution oo bila dastuur ah iyo wadankii ja oo Saudi Arabia boqortooyadii oo bila constitution oo boqorku wuxuu doono sameyn karo iyo Iran oo ka dhacay kacdoon keenay dimuqraadiyad keenay oo dadku intay kaceen ay doorteen wixii ay doonayeen boqorkiina ay eriyeen marka Saudi-gu wuxuu cabsi ka qabaa marka wixii ka dambeeyay wuxuu cabsi ka qabaa inay ku soo fido waxa weeyaan wax loo yaqaan dimuqraadiyadda oo shacabku kacaan oo boqortooyada la eriyo boqortooyaduna wax walba waxay ku bixisaa si ay boqortooyada u ilaalin lahayd halka intaan kacdoon ku dhicin ka hor boqorka Iran waa la soo dhaweyn jiray Iran iyo waxa weeyaan Saudi-gu saaxiib bay ahaayeen way isdhexgeli jireen xashka free bay u ahaayeen wax walba imiko free laakiin challenge mid dhibaato ma jirin laakiin markii Iran isbeddelku ka dhacay marka ayuu bilaabmay sidoo kale qodob kalbaad waxa weeyaan waxa culoobay reer galbeedkii iyo Iran reer galbeedkii Iran markay culoobeen reer galbeedku waxay aad ugu dadaaleen inay kaligood la culoobin laakiin Iran ay u sameeyaan cadaw kale oo ah waxa weeyaan sunniga in lagu kiciyo oo waliba Saudiga loo adeegsado oo Saudiguna uu sidaa u sii wado oo Islaamka kala dhan ka dhaadhiciyo oo markaas Iran la go'doomiyo bal hadda ka hor 1997kii intaan kacdoon ku dhicin ka hor ya sheekhan ayatullah ahaa ee aasaasay Iran ta cusub aasaasay ee dimuqraadiyadda aasaasay Iraq markii loo tarxiilay ee loo masaafuriyay Iraqna waa laga sii masaafuriyay wadanka Faransiiska Paris ayaa xarun u ahayd markii boqorka la eriyay Iran Faransiiska laga keenay oo laga soo dhoofiyay oo taageeray oo Mareykanka taageeray oo ka horjeestay maxaa loo yaqaanaa boqorkii shaaha ka horjeestay Maxamed Shaah ka horjeestay markaasaa Iran la keenay markaasaa boqorkiina meesha ka tagay markaasuu Iran qabsaday markuu qabsaday wuxuu noqday wadanku wadan madax banaan wixii ay filayeen way ka waayeen sadaradid labada cadaawadood ee kaga yimiday Saudiga oo ka baqaya inay ku soo fido kama baqaya Shiica inay ku soo fido ka baqaya inay dadkiisu ay arkaan Iran oo xorowday oo ay isagana iska xorayaan buu ka baqay wadiga arkay Saudigu Maxamed Mursi xataa muu taageerin wadiga arkay dimuqraadiyad ka dhacday oo wuxuu naceb yahay akhwaan muslimiinka iyo dadka cadoonadan iyo wuxuu naceb yahay marka taasa jirta Iran iyo iyo maxaa la yiraahdaa reer galbeedkuna waxay culoobeen xilligaasi culoobeen laakiin xilliga ka horeeyay 1953 taariikhdu markay ahayd wadanka Iran waxa ka dhacay dimuqraadiyad ba ka dhacday waxa la doortay Maxamed Muusaadiq oo markii ugu horeysay ayaa ra'iisul wasaaraha dimuqraadiyad la doortay ra'iisul wasaarihii markuu xilka soo galay uu soo fariistay kursiga wuxuu arkay wadanka Ingiriiska in uu saliida wadanka Iran keligiis ka qaato 190 110 uu Iran siiyo wuxuu ku yiri macquul maaha waxaasi waxaan rabnaa sida Saudiga oo Mareykanka u siiyo 110 anaga 110 ma sii laakiin uu ka diiday markuu ka diiday Ingiriiska Maxamed Muusaadiq uu eriyay wuxuu leeyahay dalka aniga leh saliidana aniga leh
deetana waa sheeko dheer oo aan soo koobaya waxa laga yabaa waqtiga inagu yar Mareykanka marka Ingiriiska wuxuu ku hanjabay inuu weerari doono Mareykanka marka uu uga dacwo tagay Maxamed Musaadiq oo dimuqraadiyad uu ku tuhmayo wuxuu la waabii dimuqraadiyada deetana Mareykankiina waxa la hadlay Ingiriiska ee amaaniga soo raac ama Iran raac Mareykanka liftigiisi ayaa Maxamed Musaadiq ra'iisul wasaaraha Iran afgambiyay ya waa sheeko dheer deetana isagu xafiiskiisi ku jira ayaa la xiray boqorkiiba oo marka la masaafurisku maqnaayo baxsadeena xilkiiba lagu celiyay reer Iran waxay fahmeen Mareykanku inaanu doonaynin dimuqraadiyad doonaynin laakiin uu doonayo macdantooda iyo resource-kooda uu doonayo muraafaqi yahay bay fahmeen oo wuxuu raali ku noqon waayay in nidaamkii boqortooyada lagu bedelay hab cilmaaniye lagu bedelay ayaa ku filan waayay Mareykankii reer Iran way xanaaqeen kacdoon baa ka dhacay 1997kii xilki way ka iriyeen boqorkii xukunkiina way qabsadeen diinna way u codeeyeen oo Iran waxa laga dhigay dualistic system wax loo yaqaano qayb waxa weeyaan dimuqraadiyada oo de wadanka maamusha oo madax banaan iyo qayb diinta ah oo ku ilaalisa qaybtan inay ku sugan tahay dimuqraadiyad inay ku sugan tahay constitution ku sugan tahay marka reer galbeedka iyo Saudi Arabia ayaa isku kaashaday inay Iran go'doon geliyaan isku kaashaday wadiga arkaya marka Mareykankuna iyo reer galbeedkuna dimuqraadiyad ma jecla islaam diinna ma jecla dhaqanna ma jecla midna ma jecla masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom محمل وحي الكود دياريسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكالا قوألا هين وغوشي وإشا بلك تيدا انتو سو قد لنايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوا وراركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل سو قشو قرقاقا حفيسكاقا إيو قوبتا دا شقو فضلا نقال سو حديد نمبركا قابن 121